سقالكي بلودي او قدن بيسي سومالي لان ايا ناوي ليسي ينو قوليستو هشيس كاي سافكارا دي مدحوين بيحي يرئيس الوساري ابي احمد اي ودا قليان سند كان بلويسي او اي تو بيه كوب ديلانيسو فريسين ملتريه او بيه بدكويا لاه اقوصي عالمية سومالي لان ايا اوار كاي سجانس دهبي او اي هشي او كفاي دي سيكي سلو باحيحي سعاديه قدن بيسينا وحاي سصوتر ايا ورر شيقايا ان مدحوين بيحي يوفديوه قامنية أي قال إيان مقالة عدي سببايا حارونتا ودن كايتوبيا واي كباقدين تضبات كان عينو كوكو دو جرنو سعدال كان مدحوينها أيا كسو بيق ميا حلي او بلاب ميا ولولاحا دورا شوين كسو مالي لان كاسي او سيوين لولان إيا هردان او نحمر أيا أصحاب تا معارض كا إيا كوا محافظ كا سراكيشا حسبقا كل ميا أيا او أركاسي طلابو أي كاقو ليسان كران حدي هشيس كاي سفقرد مترسميا لو بدلو adi sababina ay ku dhawaaqdo aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland siisay waana talaabo ay dowladan siyaasadeed ku qaadi karaan kuna heli karaan codo tiro badan inkasta oo ay odoraysayaan heldheerayaasha siyaasadu in aanay haatan suuragal ahayn kala saxashada heshiiskii isafgarad ee Biixi iyo Abi Axmed illa min dirroortayo maadaama uu doorashooyinka Soomaaliland ay yihiin kuwa aan waqti badan ka harsanayn halka ay la wareediyo kalena sheegayaan janis in badan la sugaayay oo waqtigiisii yimi inuu yahay oo aanay Soomaaliland ka laba labaynayn heshiis rasmi ah in loo beddelo heshiiska safarada Ethiopia iyo Soomaaliland sidoo kale na dhinacyada ayaa cilaaqaadkoodu aad u sarreeya adii sababii hargeysa waxana ay isweydaarsadeen talaabooyin military iyo kuwa ganacsi dawladda Ethiopia ayaa dhamaan bashiilkeeda kala soo degtay dikada birbiraha taasi oo kala soo wareegtay wadanka Djibouti waxa jira ciidamada ugu tirada badnaa oo ay Ethiopia haatan tababar uga socdo tababarkani ayaana gabagabo ku dhow waxana la qorsheynayaa in madaxweynaha Soomaaliland hadii safarkiisa adii sababo uu suurtagal noqdo uu ciidamadaasina tababarka u soo xiro oo ay qayb ka noqdaan qorshe hawleedkiisa uu tagaayo wadanka Ethiopia bixitaanka Biixi iyo soo bixitaanka xisbiga kulmiye oo shan sanadood oo kale kalsooni uu ka helo musharrixiisa shacabka Soomaaliland ayaa ah laba isku xiran iyadoo Janiska la haystana uu yar yahay jaangooynta siyaasaduna ay jahajahaynayso ayay wararkani soo baxayaan hase yeeshee si rasmi ah looma oga xilliga uu baxayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi hase yeeshee Soomaaliland ayaa daruuri u arkaysa inay aqoonsi caalami ah hesho iyo in heshiiska isafgarad loo beddelo mid rasmi ah